الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد ما أنت ويبشوا تهاي 16 نوفمبر 2021 xarunta guud ee xisbiga wadani magaalada Hargeysa waxa ka qabsoomay shirki billaah ay fulinta shirkani waxa hogaaminayay gudoomiyihii xisbiga wadani mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in gudidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa gudida fulinta xisbigu ay ka dhageysato warbixinta waxa fulinta xisbiga uu akhriyay gudoomiyihii gudida qabanqaabada mudan Ismaaciil Yare waxa sidoo kale kaabis iyo wax ka bedel xeerka xisbiga lagu sameeyay xubnaha fulinta uu akhriyay garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax ka bedelka xeerka lagu sameeyay waxa gudoomiyaha xisbigu afti codeed geliyay oo gacantaaga ansixinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka xisbiga xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxa cod aqlabiyada gacantaa ku ansixiyay xeerka kaabistii wax ka bedelka ee xisbiga la sameeyay xubno tiradoodu dhan tahay 45 hal xubin oo fulinta kamid ah way diiday gudoomiyuhuna ma codeyn waxyaabaha gaarka maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga wadani waxay ahayd in maalin weyn u ahayd taageerayaasha hoggaanka qurba joogta laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga inuu noqday maalin taariikhi ah oo shirkii ugu dambeeyay uu hogaamiyay gudoomiyihii xisbiga aasaasihii xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga waa maalin baal dahab ka galaysa shirweynaha qabsoonkiisu oo Britol ay naga xigto kadib wuxuu dalku galayaa marxalad kale xisbiga wadani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto xisbi ballaaran oo kii u codeeyay iyo kii ka codeeyayba diyaar u ah inuu isku wado madax fara badan iyo mas'uuliyiin miisaan culus dalkan kula xilal kala duwan oo xukuumadeed soo qabtay haween dhalinyaro aqoonyahan haldoor hintuba waxay soo galayaan xisbiga wada hadallada furmay wada weydeen si wanaagsan baa u furmay si wanaagsanna waa ku dhamaadeen fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliland loo soo jeedinayo anoo afka xisbiga ku hadlaya waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa waqtigeeda insha Allah waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga waxaanu soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Soomaaliland inay u diyaar garoobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Soomaaliland maanta sanad 4 sano buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen laakiin waxa bilaabmi doona 5 sano oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah baada saxaafadda Soomaaliland iyo cid kastoo bartan joogtaba waxaan ugu mahadnaqaynaa say nogala soo qayb galeen intaasuu shirka jiray daarnaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa inoo shirweynaha iyo shirweynaha kadib oo doorashadii madaxtooyada dalku galayo komishanka doorashooyinku waa diyaar dalalka dunida ee naga taageera doorashooyinku waa diyaar dawladdu waa diyaar xisbiyadu waa diyaar ballankeennu waxa weeyaan doorasho dalka u horseeda horumar inaynu wada diyaar garowno aad iyo aad baad u mahadsantihiin.